kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka oo idinka imanaya stuudiya telefishanka saab waxaa warka idinla socodsiinaya anigu ah maxamed cabdi boosh qodobada wararkayaga ugu doorka roonle caawa daawan doontaana waxaa ka mid a danjirayaasha iyo wakiilada beesha caalamka u fadhiya magaalada muqdisho ayaa waxay kulan ay la yeesheen madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo waxaanay ka wada hadeen sidii xal loogu heli lahaa khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtinimada ee soomaaliya fadhi aan caadi ahayn ayaa laysugu yeedhay mudanayaasha aqalka guurtida ee somalilan maalinta isniinta ee toddobaadkani dowladda imaaraadka carabta ayaa markii ugu horreysay waxay siinaysaa dhalasho dadka shisheeyeen u dhalan waddankaasi ee maalgelinta ku samaynaya dalkiisa iyo sidoo kale dadka xifradooda aqooneed ay sarrayso in ka badan 200 oo arday ayaa waxay ka qalinjabiyeen jaamacadda jigjiga ee deegaanka soomaalida hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO ayaa cambaaraysay waddamada reer yurub oo ay sheegtay inay xakameeyeen tallaalka ka hortogidda cudurka COVID-19 oo saamayn sii ballaadhanaysa ku yeelanaya adduunyada duqeymo laga fuliyay koonfurta soomaaliya ayaa waxaa lagu dilay saraakiil sare oo ka tirsan ururka al-shabaab qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga haatanse waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan